waxaan doonayaa inaan iyada ka taabto waxay yidhaahiin wahaabis wahaabisamka. Marka waxaa sameeyey baa lagu odhanayaa mid dhaa maxamed ibni wahaabi halacan, kaasoo haddii aad akhrisatiin taariikhdiisa waxaad ismoodaysaa inuu yahay maxamedkii hore oo kale, mushtii beerma ah dagaalada uu soo galay oo badhadhi badhadha iyo siduu u qaaniyay towxiidkii allah waaxid iyo badhadhi badhadha wuxuu ka sheekeynayo, waxaad moodaysaa inuu shaydaankii hore maxamed yahay unbaad moodaysaa. maxamed ka hore dad baa ku odhanaya maaha ma jiriyo wax lagama hay wax u reebay sida imika faracuuntii waxba laga haya, waxna wala shayaadiin bay hayn waxay reebeen lama hayo, waxay ku leeyihin ibraahim waxba lama hayo, moses war wax ay nebiyada ay wala sheegayaan oo dhan ay ku leeyihin boqolkaa kun wax ay reebeen lama hayo, waa wala shayaadiin. markaas kanina waxaa lagu odhanaya waxba lagama hayo, oo cumari waxba iska dhiga lagu odhanaya, ma siduu kani waxaad moodaysaa inuu waxay yidhaahin hindidu ayaa wax ku odhanaya reincarnation iyo waxba jira, shaydaanku marmar uu soo bedeli karayo, qaar baa maxaa ku odhanaya maaragta maaha shaydaanku uu isbedelayo dharka uu soo gashdaayo wax lacaynkaayo, oo waxay ku odhanayaan dib uu sodataayo saabay ku odhanayaan maaragta maa dad waxay ku odhanayaan reincarnation buu sameeyaa shaydaanku iyo uu isbabadilayo dad kale dharku ayuu galashaday waxaanka imika nebi ciise oo kale waxay ku odhanayaan waxbaa ku dhex jiray ku odhanaya waa ilaah baa iska dhigay waxaankaayo kale oo dhar maxaaydin qolof soo gashaday insi ayay ku odhanayaan shaydaan shaadintuna saabay samaynayaan baa lagu odhanaya ayay samayaan baa lagu odhanaya. marka waxaan waxaa lagu odhanayaa maaragta maaha way caabudeen iyaku wax haddaad dhegeysatiin bay ku odhanayaan maaragta maaha waxay ku odhanayaan maxamed waxaan waxaa maxamed taariikhda daa soo gatay wala caabud ayaa lagu odhanaya waxaan qandhuuftuusi meeshu ku tufo iyo biyuhu ku weysaysto iyo mawaalantahay war waxaan way caabudayeen baa lagu odhanaya, waxaa lagu odhanayaa diinta idilba waxaa lagu odhanayaa waxa la caabudi waa kani waa shaydaankan baaba la caabudayo oo wax allah la yidhaha ma jirto. allah waxay ku odhanayaan maaragta ma waa el iyo waxbay kasoo qaateen baa lagu odhanaya yuhuudi wax macano le male wax magac le male, kuwa yuhuuddu waxay ku odhanayaan yaaweye magacyo waxbuu lahaa kani magac male, kani waxay ku odhanayaan waxa magiciisu waxay ku odhanayaan waa god oo kale ku odhanayaan waa wax maaragta maaha maxaaheedan magac lahayn. marka waxaa lagu odhanaya waxna shaydaankan bay caabudiyeen oo xataa maca bafelmed iyo waxbaa la odhan jiray bay ku odhanaya caddaankii meelaha galay ayaa soo qaatay oo yurub la galo ku caabudiya baa lagu odhanaya. markaas way caabudeen waxaa loo bixiyay ba maxamediin oo dad caabudiya maxamed baa lagu odhanaya, kani kalena saab u ahaa baa lagu odhanayaayo maxamedka markaa diintiisa ay ka sameeyeen baa lagu odhanaya waa diinta islaamka, waa inaa caabudid bay ku odhanayan, waa inuu sujuud, waa inaa addeecdiyo waxay ku odhanayaan waa inaad samaysid bay ku odhanayan submission you have to submit iyo waxbay ku odhanayan, iyaku way ku bedelayaan bay ku odhanayan waa ilaah iyo ay ku odhanayaan mise waxaa loo jeedaa baa lagu odhanaya waa shaydaanka. xaggan kalena waxaabay sameeyeen baa lagu odhanaya wahaabiskin baa lagu odhanayaayo kani bay sameeyeen warba kani baa la caabudaaba ayaa lagu odhanayaayo amarkiisa qaataan oo badhadhi badha wax wuxuu sameeyay ku ilaahay sameeyaano. marka dadkan baa ku odhanaya maaragta ma anagu dadka ma caabudno, haddii aad ugu tagtiin baa lagu odhanayaa maaragta ma makadaas iyo qabrigiisa oo dhan way siyaartaan baa lagu odhanaya wey sida maaragta ma suufida oo kale ayay sameeyaan baa lagu odhanaya, mase iyaku waxay ku odhanaya anagu ma caabudno ma samaynayo badhadhi badhadha war waxaan waa washayaadiin munaafiqiina weeyaan mid waliba waxaa lagu odhanayaa maaragta ma qorsho shaydaan oo gooniyu wataa baa lagu odhanaya. dhagaxa iminka maaragta ma dabada dabadu ka daloosho eeshe dhagaxa shayaadiinta ku dhex jiro saliidaa mudo bay ku odhanaya anagu dhagaxa ma caabudna ilaahay baan caabudaa bu ku odhanaya, uma jeesan kara meel kale haddaad ku tiraahd meel kale ma dhagaxa u jeeso maxaa xagga koonfurta waxa uma jeesan kare wuxuu ku odhanaya lama aqbalaya maxayna salaadeed waa inaan dhagaxa u jeestaa buu ku odhanaya, haddana wuxuu ku odhanaya dhagaxa ma caabudu ku odhanaya. marka waxaan waa shayaadiin baa la caabudee waa shayaadiin hindiya ka timid iyo buuraha ka timid ee hindiya oo isku la xidhan oo waaragta ma indo yurobiyan ay sameeyeen weyaan waxaan shayaadiinta ayaa meesha lagu caabudaya.